بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توبنا سن داود يال كسر دواد برنامج كا وياها نلاشة وكدا وطن تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالان. برنامج كا وياها نلاشة نعيك للدوين وأرمها بالشدة ين كسر قادرنا. برنامج كينن وحين كوي قدرنا لباتن كا فبراير كسر قلب قل لبي يستيتن كي ومالن آدي آد أو حسن كرتان إن وأنا مالن تاريخ هذا له ومالن تي دك حتورك يكعدونك أرضي ذا دكسي ذا مجال ذا هرجيسة أي ككعين حكمك حق درضها الجردي أوركي أوفو أقويهنك يا معلمين تسكتري إن يا دخاتيرته وكعي هربريته مجال ذا عاصمة ذا جمهورية الصومال هرجيسة هذا ما حكمك واجس تري أو كلك عي أنا تعديو يو محو هاي دل يحرق أرضي ذي وقت جاس مظاهرات كا إن كوبان دقي سيدرين كودا هالك وحنا لتشوجا أورك الله ده ضو إن محوهاي إن Organization of February 20 أما 20 February Organization كاسو حا قدوميو إن عبد الرساق حاجي الحين وين لفرديا هالك وحنا لتشوجا عبد الرساق أو كم ده أرضي دي مالتاس رجع حتوريسي إيو إن جامع سقولة أو يسجنا كم ده أرضي دي واق مالتاس رجع حتور كسبينيسي iyo qadra kale abdi oo idan aad wada garanaysaan oo kamid ahayd ardaydi dhagax tuurka kaga hortimi xukunkaas xaqdarada ah in dhamaantiin wad ku soo dhaweynaya barnaamijka in waayaha nolosha waxaan dubnaa sikriin albaamaha dawdeel hadaba in dhagax tuurka 20ka February ee ardayda kala duwan ee dugsiyada magaalada Hargeysa ay sameeyeen waxay ahayd iba furkii ama dhimbiishi ama barbilowgii halganka wana in muxuu ahaay kacdoonkii ugu horeeyay ee laga la horimaado xukunkii ama rajimkii waqtigaas ee kala taliska ahaa ee maartii gacanta birta dadka ku hayay arin bay noqotay markaas in iba furtay in dhaqdhaqaaqyadii iyo dadkii maartii in dagaalka bilaabay SNM ee halkaas ay ka sii bilaabato ardaydaasna iyaguna ay ka mid noqdaan maartii dadkii ugu horeeyay ee maartii SNM ta ku biira ee dagaalama ee ka dagaalama cadaalad darada waqtigaas jirtay hadaba waxaan doonayaa maadaama waqti badan ka dambeeyay dhalinta maanta joogtaana aanay wax badan ka ogeyn taariikhdaas maadaama dadkii ka qayb galay ardayda ahaa ee waqtigaas dhalinyarada ahaa ee nala fadhiyaan si wanaag barnaamijka naga soo qayb galeen inay bal halkay taagnaayeen halkay ka soo dhaqaaqeen sidee wax u dhaceen dadkii dhintay dhaawacii dhibaatadii inay bal dib noo celiyaan maalintaas 20kii February 1900 een iyo 28kii ay nagu celiyaan ayaan doonayaa bal anigu horeysiiyey markaa in jaamac suguule bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxa farxad weyn ah anigu Hargeysa jooga jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland in aan ku qabanayna barnaamij aan ka soo wareegtay 20kii February 1928kii sakri wad mahadsan tahay abaabulka iyo isku dubridka wanaagsan ee noo sameysay aad halka nagu wareysanaya maanta aan waxaan naga codsatay inaan dib u noqono 1982kii maalintaas ay wax u dhaceen maalinta 20kii February wuxuu noogu bilaabmay salaadii subaxnimo maxkamadda gobolka ee Hargeysa horteeda annaga oo dhowrayna oo sugeyna oo ogeyn ama dadku dhimi ka warqabeen in lagu maxkamadeynayo maxkamad la yiraahdo maxkamadda wareegta ee badbaadada kacaanka dalinyaradii UFO ee isoo xilqaantay inay dalkooda wax u qabtaan siiba dhaqtarka weyn Hargeysa oo dayax badan ka muuqday taasoo cawaaq xumadeedii ay noqotay in iyagii la qabqabto la xiro la ugaarsto laguna eedeeyo kacandiid iyo dad u shaqeynaya dowlada shisheeye maalinta waxaan noo bilaabmeen annaga hortaagan salaadii subaxnimo maxkamadda gobolka horteeda san sheegay ardaydu ugu soo horeysay ayaanu ahayn anoo matalay markaa iskuulka fursada gacanta Hargeysa markaas uu ka baxay oo shaqadii qaranka bilaabay iskuulka badan ba markaa ku suntan oo ugu soo horeeyay waxaan ka carabaabi karaa iskuulkii ugu soo horeeyay wuxuu ahaa 26ka June oo dhalinyar badan oo aanu asxaab ahayn markaa aanu halka isugu wada nimi waxay u bilaabantay askar ba hortaagnay aad baan loo ilaalinayay markaa maxkamadda is-afdhaaf maxkamadda horteeda iyo dhalinyaradii ka dhacday ayaa waxay jirtay in ay isqoonsadeen inaanay habooneyn inaanu meesha taagnaano dabeed markii waxbad bay nagu fureen
annagoo doonayna inaan ogaano siday u jiraan lama ogaanno gole gudahaada maxkamada laakiin se aan ka dhawrayno in wixii markaa ka dhacay meesha gudahaada waxa jirtay dhagax xor ka soo bilaabmay anagii askarti meeshii baan burburinay dareenka dadku aad buu kacsanaa degta la wada taagayay wadanka oo dhan hargeysa qoro kuma koobnayn jamhuuriyadda Soomaaliland inta ku jirtay marka magaalooyinka weyn Burco Berbera Hargeysa Gabeelay Ceergaabo dadka dhan buu isku xidhnaayeen ardaydu oo degta la wada taagayay because reer Hargeysa qoro ma la oran karo waxa hayaan dad reer Soomaaliland oo cid walba leh oo aqoonyahankii ah oo doonayay in ay wadankooda wax u qabtaan oo ay hadii dawladdi kacaankeed markaas oo cadaadis weyn ku haysay marka gobolada uu qeyl oran jiray ama Soomaali Soomaali Democratic Republic whatever wixii markaa loo oran jiray in aanu markaa aanay ahayn habooneyn in saa lagu sii eegto ayay dhalinyaradaasi u kacday waxba hadda ku daalin markii ay arrintaasi dhacday dhalinyaradii waxa noogu dhawaa iskuulka Faarax Umar Faarax Umar markaa waxaa lagu horjoogay gate buu leeyahay dadku sayo qaan fiisa kala suud yahay markaa wuu xidhaa inay soo baxaan waa loo diiday waanu iska la qaybinay markiiba laba qaybood qayb waxay tagtay Faarax Umar qaybna waxay tagtay suuqii xagga dhaqtarka anuu dhinacii Faarax Umar ma intigin waxaan dhinacii dhaqtarka halka markaa dhaqtarkii nimi eeriyadii dadkii markiiba xabadii dhawaaqeed ay maqliyeen markaa waxaa dhinaca bidixda markaa laga soo baxay dhaqtarka agtiisa waxa ahayd xero la yiraahdo hangista oo marka halkii caburinta dadka lagu hayn jiray ama dhibar jibinta imika waxay tahay baan ciidamada asluubta halka dhibar jibinta ayaa loo oran jiray magaca officialka ee dawladda kacaanka u taqaan waxa loo oran jiray hangashta marka hangashtu waxa ay isu beddeshay in ay cudud NSS ka baawar weyn oo toos uga amar qaadata taliski marka u joogay sida Ganiyo kale hadii markii dambena uu Morgan noqday toosna ugu xidhan siyaad bare iyo rajiimka oo kamar qaata marka halka ayaanu halka iyagana dabay nagu rideen waanu iska caabibay naga sameeynaa inaan galin xiradooda wixii ka dambeeyay waxa noqon sahay history dhaqtarkii baan dhaca oo dhaafnay dhaqtarka dad badan baa joogay magaalada barta badankoodu wana si raacay marka dibadda suuqii baan tagnay intaana suuq gaadin magaaladii waxa weeyaan dariiqii weynaayay ee number 1 ka halbowle Hargeysa kulba markaanu 12 laba qaadnaba intaas qof baan si raaciyay oo marka horeba ka dhursugayay maxkamadan badbaadada iyo dilkan marka horeba loo qorsheeyay oo dadku iska sii ogaayeen in aan wax keyr lagu qaadaynin sababta Hargeysa anaga marka horeba saasayd ku dhayda marka hadii dhacdooyinka qaar oo aad bay u xasaasi yihiin qaar waa si kale marka gowaanida waan joojinay dawladda wixii da'ba loo oran jiray gaadidka dawladda waxaan joojinaynay wixii dawladda kacaanka ku saabsan oo dhan markaa waxay anu arkaynaa anagu dhalinyar ahaan in cadow yihiin waan joojinaynay waan ka saarnay dariiqa marka dariiqii annaga kontroolayna wax walba annaga haysan dhagax baan dhigaynay waan burburinaynay dadka wixii rayda waanu kala garanaynay ila dad magaalada ku dhashay intaa ku leegaad marka dhalinyaradii baan nahay marka waanu kala saaraynay macallimiintii aqoonyahankii iyo annaga oo dee aqoonyahankii markaa soo kacay dhalinyarada ahayd ogeyna wixii dalkan lagu hayay oppressing baa lagu hayay ama caburin labanaan mid ahayn jamhuuriyadda inteeda kale xukunkana lagu hayay dee markaa diimka dib ugu noqoto waxba looma ogolayn dalka waxa haystay 190 wixii askar ah ama dawladda ka mid waxay ahaayeen dad ka yimi koonfur ama dhinaca dee Soomaali Italiyaana la oran jiray markii labada jamhuuriyad isku darsanay ilaa laba dawladood baan ahayne marka dee anagu rag dhalinyaraho wax aqaano qoro waxna akhriyo dee heer dee marka ayaanu hayn marka aanu garanay sida wax loo maamulay marka cadaalad darradii waanu haynay sida u dhacday inay prime ministerka qaateen oo ay qaateen kii madaxweynaha qaateen oo ay qaateen kii ra'iisul wasaaraha oo ay qaateen ciidamadii qaateen asluub ma hadday tahay caasimadii wax walba inay qaateen khayraadkiina halka yahay warshadaha halka laga dhisayo taabar bar aanu maqlay xitaa in la yidhi hala soo qaado oo dhagaxa halka guro oo hala geeyo halka laga dhisayo koonfurta marka waxaa soo dhacay dadku way cabursanay waanay ogaayeen marka tani fursad weyn bay ahayd oo anaga dhalinyar ahaan de tii markii dambe iyo furtay bay ahayd ba muxuu ahaayeen halganki SNN oo soo dhamaaday inay jamhuuriyaddu in la burburiyo oo aynu la soo noqono oo ay ka fursan weyday in lixdanki dib ugu noqono 26 June in halka ka bilaabantay
halkaas oo dhalinyaradu ugu horeysay ay ka baxday ay tagtay xarumaha SLM-ta ee fadhiisankooda markay Itoobiyaha tababaradii ugu horeeyay awaare iyo dhalinyaradii ugu horeeyay baabuliba waxay ahaayeen dhalinyaradii dugsiyada marka taasi waxa ay keentay in aanu soo ugu socono magaaladii maalinta oo aanu marka marayna guriga shaqaalaha hortiisa marka ayaa waxa naga soo baxay nin la yaqaanay Ilaahay uu naxariistay oo kornay lahaa oo loo yaqaan Cabdimalo oo reer Geesaha wuxuu wataa gaari yar oo uu astal oran jiray ama military uu watay dibadda waan joojinayaa kuwan doonayba marka anagu waxaan ka filaynaa inuu ku jiro dhalinyarada qaar ma garanayaan qaarna way garanayaan anuu dadkii garanay baan maadaama aan shacabkan Hargeysa aan ka hayno kusoo qoray ama aan ahaa dibadda waa Cabdimalo dhalinyarada dhagax bay ku bilaabeen sidii deed aanu filaynaa ridno Cabdimalo nin fari smart waa ilaahay uu naxariistay ama aqal badan wuxuu markuu arkay inaan laga deynaynin oo ay ka daayo ku dhufay meesha ay noqotay ayuu Cabdimalo kasoo digay gaarigii ilaahay uu naxariisto inta saw eegay buu yidhi ma kana sheegaysaa dawladda inta dhagaxi qaatay isaguna ku dhuftay dawladdu ku bilaabay gaarigii dhalinyaradii qosol iyo inta isku dareen iyo muxuu ahaayay iyo joog iyo noqotay bay iskaga tageen dawladda Cabdimalo waxa lagu xasuustaa waa nin waxa ninka keenay inuu isagu dhagaxi kula bilaabo waxa waxaa gaariga isku bilaabo dibadda ku badbaaday Cabdimalo sida aan ku sii dhaafnay magaalada waxaanu tagnay bartankeeda halka la yiraahdo Cemetery Bookshop area-deeda halkay ahaan jirtay iminka kulay dadkii dahor uma garanayeen area-da waa halka magaalada ugu badnayd suuqa waa heen inuu yahay baan u maleeyaa wadaal salaam iminka weeye laakiin halkaas oo loogu badnaa oo magaaladu ahayd halkay ugu farsamay magaalihii magaalada halka markii marayno waxaanu noqon magaaladii oo dhan markaa anagii qudhayd iska dhixweynayba halka markii marayno waan iska dhixweynay ardaydii waxaanu noqonay baanku u yiri malaha times 1000 ka badan marka la sheego dabeedna markaa waxa markaa bilaabmay horta waan ka naxsanay waan in soo sheeka dhaafay may filaynin in kacaanka marnaba laba qof intay dhagax ku tuuran ama ay hadal ku soo celiyaan inay dhici karto may soo dhigan meesha taas waa noo suurtagelisay inaannu ilaa iyo aan halkaa gaarayna aan wax askar iyo cidna aan iska horiban halka markaan marayno ayaa waxaan nolo dalbaday filifos kooler ama daraawishta oo la shaqeeyay bliska dibadna xabadii bay fureen adigu dagaal ma ka dhacay halkaa ana aadiyadu mas jaamac shule waxa moodaa inuu jaamacad maartay between qaaday oo in geeyay maartay halkii sida uu dhacay aesthetic halba aesthetic taariikh badan oo ka shaqeeyay in imkana waxaan bal eegaya hadba qadra kaliil oo iyaduna kamid ahayd in gabdhihii ama ardaydii maalintaas in ku jiray muxuu ahay in kacdoonka ee dhagaxa ay ku tuurayeen maratay ay ku muujinayeen mudaharaadka iyo dareenkooda in qadri waxaan doonaynaa qadra ay maalintaas sidee yani shucuurtiinu ahayd in sidee wax u dhaceen yaa aad xasuusan tahay dadkii wax gaareen dad dhintay ma day jiraan ama dhaawacmay bismillaahir rahmaanir rahiim sakari horta aad baad u mahadsan tahay waxna aad ugu faraxsanayna maanta programkaagan inaan maratay nagu soo casuuntay si aanu dib ugu noqono and da afarta sano ay noqonaysaa runtii waana de waqti la soo maray oo taariikh badan xambaarsan runtii dadkuna aanay ogeyn ama dhalinyarta imku aanay ogeyn markan anigu aan dib noo celiyo 28-kii February markan dib noo celiyo waxaan anigu xasuustaa hortii ardaydii waxaan ahaa iskuulkan Gacalibaax dhiganeysay marka waa laga warqabay in maaragtay la ururiyay dhakhaatiirtii iyo macallimiintii iyo dadkii maaragtay wax garadka ahaa maaragtay dadkan ka midka ahaa qof hadii dhakhtar la keeno waxa la yalo wax laga helay isbitaal gaarkiisa ma jirin sariirta ingiriisku ka tagay oo aan fresh lahayn oo haduu fresh yalna freshkaasi daloolo in maxay tolay sanitation-kiisi iyo nadaafadiisi iyo dahab-dhaqankii markii hore markuu Ingiriiska joogay oo isbitaal de caalamiyeeb u ahaa oo dadka u adeegayay laakiin markii xornimadeenii aanu qaadanay markii ba shan cisho kadib waati xamar loola cararay marka waxay noqotay waxa la yaalo wixii ka shaqeyn lahaa isbitaalka horta markiiba waa la qaadayo xamar baa la geeyo la tagay marka waxay noqotay meeshii meel laga guuray oo aan ciidina maaragtay wax lagu qabanaya aanay jirin marka taas ayaa sababtay in
nimankaasoo dee markaa niman dhalinyaro ahaa oo imika dee dhowr iyo labaatan jir oo markaa un jaamacadii ka qalin jabiyey qaarkoodna macalimiin yihiin ay markaa isxilqaamaan oo yidhaahdaan dee sidani nolol maahe aynu ma aragtay dee wax ka qabanno markaa nadaafadii iyo agabkii ay dee u dooneen ay dhigayeen ayay waxay ku mutaysteen in ma aragtay macalimiintii iyo dhakhaatiirtii iyo dadkii dee ganacsatada ahay ay ula tegeen dee inay ma aragtay siiyaan inay dee ka caawiyaan waxaan meesha lagu nadiifinayay iyo agabkii wixii soo siiyey ayaa dabeetana dee nimankii la wariyey marka ardaydii waxay ka wareelleen anagu waxaan ka wareelnay macalimiintii laga qabtay ee dee lagu xiday inay maaragtay yimaadeen kacaandiid yihiin oo waxaanu kacaanku raalli ka aha inay qabteen lagu xiday ardaydii waxay ogaad markaa macalimiintiina meesha maqa macalinkii iyo macalinkii xalay baa la qabtay oo hebel ahaa oo hebel ahaa iskuul hebel ka dhigayay kadib baa markaa dee iyadoo saa loo taageen la yidhi nimankii waaba la xukumayaayo maxkamad wareegayso ciidamadu leeyihiin ayaa macalimiintii iyo dhakhaatiirtii raggii hawshaa qabtayba gurtay dibetana anagoo taagan oo dee sugayno laleeyahy berri baa maxkamadda la keenaya ayaa dee waa loo kala dhowaa maxkamadda imaanshiyaheeda marka 26 June oo kale dee wax yar buu jiraa dhakhtarkii dabadiisa weeyaan maxkamaddiina waa taalanka ku taala faar xoomaar iyo farsamada gacanta ayaa nooga dhowaa marka anagu waxaanu ka imanaynay dee gacalimaaxdaan nahay waxaanu ka imanaynay suuqii oo magaalada Bartankeediya oo ay naga soo horeeyaan booliskii oo saldhigii weynaaya iyo guulwadayaal qolo loodhan jiray oo iyaguna deganaa halkan imika museumka laga dhisayo ayaa maaragtay naga horim marka anagu mar inaanu soo baxno oon markaanu soo gaadhnay halkaa maaragtay meesha guulwadayaasha hindida loodhan jiray aanu soo gaadhnay waxaa naga soo horeeyey sawaxankii waxaan ku soo baxnay anagu sawaxankii halkan imika basaska idaacaddu istaagaan waxay istaagi jiray tagaasidii dadku raaci jireen iyo basaska idaacadaha u bixi jiray iyo iska rogooyinkii marka markii rasaastii lagu bilaabay qoladii noogu soo horeysay June laga soo bilaabay ayaa deetana hoomankii iyo idaa wixii oo dhan dee soo yaaceno dee nin walba dee gaadhigii liyaan lagaa jabina la yaaca kadib baanu anaguna soo baxnay marka halkaa markaanu soo gaadhnay jaadlihii iyo meeshii hindida iyo guulwadayaashii aanu isleenay halkaa dee ka galo beerta xurinta halkaa kasoo gala sheekh bashiir agtiisii oo wadadaa soo mara waatan deetana rasaastii guulwadayaashuna qabsatay markaa run ahaantii anigu waxaan odhan karaa maalintaasi markay ardaydii inaan waxaan dar aan ogahay inaan ahaa ardayad marka hablaa la eego ardaydii ugu horeysay inamadu markay soo boodeen la soo baxday oo weliba marka inay ardaydu soo baxaana sababteed aan dhagaxa ku tuurnay ardayda kadib baa markaa macalimiintii iyo ardaydii iyo wixii oo dhan aanu sidii aanu ku soo baxnay macalimiinta hadda wayna la socdeen wayna soo raaceen mudaharaadkii ku jiraan hataa halkay ku arayaan iskuulkiisa ugan soo weydaartay wayna soo raaceen macalimiintii macalimiinta inkastoo dee la baahay oo iskuulka uu ardaydu badnayd oo suuq dee markaa timaado baabuurtii oo yaacaysa dadkii kaloo dee iyaguna yaacayaa naga sii anagu maalintaasi maan soo gaadhin maxay tooleeyeen maxkamadda leno ardaygii ugu horeeyey iyo inantii ugu horeeyey ardaygii dhintay wuxuu ahaa maxay tooleeyeen iskuulkaygu ahaa ha bare iskuulkaygu ahaa badhaa loodhan jiray inanka badhaa loodhan jiray bare xaaji cilmi baa loodhanayay markaanaysunsuno badhayhay marka deetana arday markii ugu horeysay aanu soo baxnayn dee marayna halkaas inu guulwadayaashii soo gaadhnay waa kuwa rasaasna ku furay marka xabad baa ku dhacday marka inan kaloo iliyaas la yidhaahdo oo 26 June buu ayuu ka mid ahaa yaa wuu dhintay inankaasi oo dee ayaa xabadu marka hore isaga gacanta ku dhacday kadib bay bare ayay ku dhacday marka ingiriis wuu ku dhintay laakiin dhaawacaasi wuu qabay wuu ku yaalay wuu ku yaalay ilaa imika intuu dhiminayay dhaawaca uu ku yaalo mu ahayn dee ha xabada way jirisay ha gacanti way gaabataa way naafaysay marka bare isla markii dee ardaydii qaadi lahayd ayaan u ka mid ahaa laakiin waan naxay oo dee labadooda dhexdoodan taagnaa markay inankaa liyaas ku dhacday labadooda dhexdoodan taagnaa ha markaa fooqa hindida
hindida baaniyaalada loodan jiray giftinkeeda yaroon maalin intan ku kaxaynaan indi joojiyo ayuu inankii barta ka dhaqaa ha ka dhaqa indi ku dhacday shaad cad buu sitay dhigiisi askarta xabadeed ku ridaysay ma arkaysay gunoodayaasha waan soo arkayna daanuna dhagax baan ku ridaynaa iyaguna waxaynu soo iyaguna xabad baan ugu jawaabay may wadanina albaabada naga soo toogtay maalmahaas marka dagaalka noocaas idin dhex marayay markii dambe ciidamadii way isbedeleen waa la soo kordhiyey beebeeyaa yimiday jiibe baa yimiday gaas maas baana lagu furay waxyaaladii aanan arki jirin oonan maqli jirin oo dee xeryaha ku jiri jirin ma hablihiina maba waanu lahayn ardaydii iskuulada dowladdii waqtigaas jirtay khadraye oo dee aan la kaftama jirin soo cawaaqibta ka dhalanaysa mada ma ogeydin markaasna samaysaa horta dee horta markaad markaad dhalinya wax caruurta atay ama dee aad yar tahay ma garanaysa dhibaatada kaasoo gaari doonta oo waa markaanu markaad teenageka tahay waa markaanad cabsanaynin marka anagu cabsina may haynin manaanu cabsanaynin rasaastan iyo kaarayaashan lasoo saaray iyo beebeeyadan iyo waxaan anagu waxde baqdinaba nagumay jirin dee waa nagaa caqligeyguna siiyey inaanu beebee xabad ridaya aanu isku dhigno un dhagax ku ridno dhagax ku shiidno markadareen baa jira mabaaman isogeynba runaantii anu imika meeshan waan kacaa ismaan ogeynba ana waxaa noo darnayd un nimankan horta waxaan ogaanay horta dee ardaydu dareemeen ila waa la kala waaweeyen waxaa la dareemay dadkan horta nala jooga askarta waddanka noo ah inay horta dad koonfur laga keenay yihiin oo dee namadiiba nidaamkuba marka horta dadku waa aada baa loo daalanaa dhibaato badan ba ayaa dadka lagu hayay hadday haween tahay hadday dhalinyar tahay hadday dadkii ganacsadaha yihiin hadday dadkii yihiin dee shaqaalaha dowladda u shaqaynayay yacni dad dee cadaadis badan lagu hayo ayaa jiray tacadi badan ayaa jiray markaa cid la joojisayba ma jire odaygii iyo islaantii iyo inankii iyo wixii dee suuqa joogay oo dhani wax na yidhi yacni dhibaateedin soo gaadhisa ma jirta waa dareen dadku ku wada jirayo waana la raacay oo cidibana ma joojin marka waxay noqotay inaanu nimankii ka adkaano hadday guulwado tahay hadday military tahay hadday hangish tahay dee waxa weyn nimankii waddaanu marinay marka waxay ahayd arrin ma aragtay geesinimo leh maanta xoriyadda aan haysano maynu helneen haddaanay maalinta ardaydaasi kicin oonay ka dhiidhiyin nimankaas waa la layn lahaa xitaa dee layntii la xukumaya toogashada lagu xukumaya waxay ka baajisay in la dilo xabsidaayn loogu iyo xukunno kaloo dhaadheer baa looga dhigay aad iyo aad iyo aad umaadsan tahay xaqiiqatan sidii wax u dhacayeen iyo sidii arrimuhu ahaayeen ayay khatro kale la dulgeysay maalintaas cabdirasaaq xaaji axeen baan doonayay maka oo guddoomiyaha ururka 20 ka february inaan weydiiyo isagana bal cabsaaqu dadka qaar baa waxay u arki karaan in wixii doonaa ha dhacaan laakiin wax la dumiyey oo system iyo dowlad iyo infrastructure waxba dumiyey bal laakiin waxaan rabaa bal inaad isu qiyaastid oo isbarbardhig ku samaysid maalintaas waxaynu haynay iyo maanta bismi illahi raxmaani raxiim aad baa umaasatay sakariye maalintaasoo dee siday walaaladay sheegeen ay imika kasoo wareegeen afartan sano weliba dee nolol kala duwan oo qofba waayihiis noo ahaa oo xasuusteedu aada usoo koobantay lakin haddana waxaan isku dayayaa baladayaan halkii inaan ku noqdo si aan ku gaadhaba qolooyinka walaaladii waxaan uga yar waroonaa ufa iyo shaqadooda oo abtigay baa ku jiray gurigiisa aan joogay anu horta axmed maxamed madar marka waxaa la sameeyey waxay dalbadeen markay arkeen baahidii gobolka waqooyiga liberaalka noolan jiray oo cagta lagu hayo ayay waxay yihahdeen markay iyagii isku soo noqdeen mid jaamacad ka yimaada mid dibad ka yimaada mid macalina ay yihahdeen war waddankii waxaynu qaban karnaa xaggaad waxbarashada iyo caafimaadka labada ayay ugu sii liiteen labada aynu ka dhisno qolooyin bay la xidhiideen jerman ahoo waxaa loo soo ogolaaday in dhakhtar loo dhiso dhakhtarkii dowladdii rajiimka ahayd way diiday waxay yihahdeen dhakhtarka xamarka laga dhiso qoladinkana iyagaa isku soo xiray intaan ka warhayo deetan waxay gaareen nidaam ah waa dhakhtarkii noo furfuro oo dhakhtarkii xaggaa ma geyna qoladan jarmanayanaan
لوسي نقدر كي نوفر فرانو كينن عن ريبير كوسامينو يمكن بدل له حياة وفر بدن قاضي وحق عليها ومش على قوم وليه ده الله يرجع لك قوم وليه كل عذيبة وذب حسمي أو يبيشين هذا الكيس بدأ يا ترى واحد بلا بين فرفركي فرفركي واحد بلا بين وقت إن ماشي لنظيفه بريقا وان يرى واحد عن صنعي واحد سميين لو قدي قدي دان معلمين تيير لخاتير تيب واحد جديد قدي وضيع له لو نشري قدي داسما فرق وانا قابا يحكي حين الله ونحرسي وكتشري يا ترى واحد لسوء وبيوحي حافظها شو قلنا ليار إياقا في عملي قوغا انت المقعدة بالسوق ila wixii wax wajaha loo barfay bal guudayo dawladdu may doonayn in la soo uriyo dadka ilaado iska wax u qabsan kaga shaqeeyo shaqaan dhaqsarkii waxaana markii la soo uriyo waxaan xusuustaa aniga maxamed oo ninka aan ku sheegay maxamed oo yaray waxaan ahay day laba kuray oo yaryar soo raacay abtiga baan soo kaxiyay inta waxaan xusuustaa gabadh oo ninkii gaabi oo jarmana haydo nursingi meesha dhaqsarka ahay ayaa markay aragtay aniga oo deef farihi iyo wixii la gelaya oo guraya ay wax ay gelisay gal office waa weyn لكن ده نصيب ده هو يقعد عيانه هلك هسي يقعد عنشر وليه ما يلوه هلك هسي اللي بضل عنشر يقعد بس أنا قرفت كي قلت الكوكر بلا عذيب على دوري وحنا بلا سميني لقد كي بكرين لقديك ده هلك شو جدة يعني وين بيرسن خروج صيارك عاد طب أنا الدولة دي وحي أي هرتشوك ستة بعرتين حاجة كلا ده اللي قوي دارت طب أنا إيه جوا تند لا سو هي حلق لقوا بلعبي شو كوين كوين فرب الله يستحق لقوا صب لعبي لكن مركي حلق لقوا بلعبي dowr meelad baa lagu hayaa halkaan aan bigirashii imkii hayaa meel kale oo ka dambeeyso oo sheekh bilis agtiisa ayaa lagu hayaa marka waxa la hanu dreewalka kali gaari abtigay lahaa xumoonar ayaan ku qaajiray hablihii ragood ku xidnaayeen oo dhan meesha marka galab iyo arool buu joogay meesha si fiican baa loo socday kii xayil soo toogtay gariyi kii sadaqad gooniyo lagu xiray kii maqsiib mid walba maqsiib gooniyo ku xidnaa isku ma geeyin jiray tiim kan baaray xamar laga keenayna waan wada naqaanibo oo diwaan waxa hayn dad aan ka dhaqaanada suuq على كل حال مركي أي سؤال واتحن كوك حلو غيب غيبي وراقة يكون قرنتها هي 54 بالونشي حرقة ها بالكوك يدلكا وبيقول ب 54 بالو غيب غيبي وراقة بالو غيب غيبي كيس كيس وعي هي حيرك لو قاعد يعين هي أفريقون أفريقون تنو ولا يقاني يدليها وراقة بس يا أصاب حين با ورقة كم دي صاب حلا مقالة دي بالجالسي إن مركي صبت اللي بعتك فيبر ويلي كاني محكمة ضع توقشنا إيه ما أنتي بوك بدل ما العيلة كي ما أنت اللي مكين يا ولدو وي واحد استقادر كي أنت عندي ما والله قانون دولا بكم يمين أكيد كي واحد تيجي محكمة دي محكمة بالوتي هم كون ما بيلو قاعد بدي ما أنت اللي كيني محكمة ده يعني كيس كونوا هي 54 بكذا كي واحد سكوت تيجي محكمة دي أرضي إذا إيو دمرك إيو وعيلة كي مش شوي أدبوا بالناين طيب أنا عسكرتي مش شوي سدا وشام عشيقي أيام أشافها شرقة حبيت ده بس ولدي أوردي وحنا قطين حبيت دي ونقطين بيشي هلق كورسي. يا ردي حبيت. عسكري بليسة ومحكمة تعجن. سيلس كل يحيي حي ولها وردي بتشوقة. دي بتشوقة أي مركز ما حبيت قاضي وباو كيسي أوردي. كربوردي. كربوردي حبيت ده. أدمجي. هلق عسكري بلاط. أوردي رجع حوار. مركز عسكري بلاط. ما بيستعجن بقى. ما بيستعجن. سوق بس على وصول قلي. أنا وحنا كم بده هالضي دي دقيقتين ينستيوتك. لكن ما أنت ما أنت سكين سكول كو. waxaan ogaa in mudaharaad kan dejiro hosban loo yirsocdo waraaqahan la qaybiyay qolo laga yara waa weyn in loo jeclaa waxa Cali Maxamed oo ku dhintay SNMT ku dhintay iyaba hawshan waday marka waan ogaa marka ma tagine toos baan soo dhalacay marka ardaydu waxay goor imaadaan aniga dhaqtarka ama xaafadii ka soo dhalacay dhaqtarka laga goor imi booqi uun jaa ka habak shaqo mar dumar ku qaybta ugu weyn driskii waxna ardayd dhammaan driskii uniform uniform waxna uniformku waa waxna ayuu shaarka caada kaakiya markay guriyaha galaan waa laga bedelay markay askartu guriyaha ka galaan ha waa laga bedelay ha waa shaar cad isuu raayahay ma in soo gaarin ku waas riskiba ka duwanaa laha shingey buu ha soo ha waxna waxna marka suuqii baa la soo galay dimagayna bakaday oo dareenkeedi waxaan wax haye sheekada soo jirtay imka ilaa intii inamada la baareeyay oo dhan macallimiinta iyo dhaqaatiirta intii la baareeyay la toojir gareeyay dhanba magaalada soo jirtay yaani waxa hayd dhada qulada loo office ka hoo markii in furka laga qaaday ha marka gees kasta dumar ku weeyaa hoob taani aad hoob taan dumar laakiin aad bay maalintaasi dawladdu waxa ku dhacay aan fariir farxad xasan
way waxay hay dowlad amwaandiyada oo la tawaanjin oo ina ka yar ee dablihi gaariga wata ka qaaday cidnaar ka dabaal jir ayaa dhagax lagu tuuray marar dilac waxa uu intaan baa oo marar dilac ha oo deeg wax ma u qoro qaada kari waay marka maanta hore ismay organize kale kareyno wixii markii buug yaadeen intii gulwada iyo askari yar yar ka dhaweeyd meesha wada ciidan baa xid markii hore gulwadayaasha hangashta daraawishta militariga wada ciidan baa xid meesha ha marka maanta markuu ay buuqaas nacay ma ismay organize kareyn kareyn laakiin maalmaha dambe ayay soo organize kareyn ciidanka la soo militariga la soo saaray iyo daraawishta iyo xasuusta waxaan aad u xumahay halka inuu ku geeriyooday إمام الحسن صاحب كيف بنحة تعلم صاحب أنه هذا سكره ولا سكره ولا سكره كل أنا اسكره حفظ بحضان حفظ بحضان وهل كاكو كيري هذي بنحة تعلم بلو والآد سكره لوين وصاحب هين يلاي هون حريست داودي البرنامج كله أو تحانا أو إنو كهال لين أمورتن ayaa aanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena waayaha nolosha tan iyo intee ku kulmayna barnaamijka la midna dhamaantii waxaan idinkaga tagaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.